agaasimaha guud ee dadamiska Soomaaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dadamiska Soomaaliland sareeyo guud Ahmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo soo gaaray magaalada Burco ayaa kormeer ku tagay xarunta ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer waxana taliyuhu markii uu gaaray xarunta ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer taliyaha ayaa sidoo kale kulmo la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyagoona ka wada hadlay samaynta kaalmo biyood oo bartamaha magaalada ay ku yeelan doonaan ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer si ay uga raystaan booyadaha daba sida biyaha gaadiidka dadamiska waqtiyada ay ku jiraan baqtiinta dabka iyagoona kormeer ku soo maray goobaha laga sameynayo kaalmahaasi biyaha ah ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer oo soo dhaweeyay taliyaha iyo sidoo kale agaasimaha ciidanka dadamiska qaranka ugu horeeyo taliyaha ciidanka dadamiska qaranka mudane Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha fulinta maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay isla qaateen mas-uuliyiinta dadamiska sidii loo heli lahaa kaalmahaasi lagu kaydinayo biyaha isagoona maareeyuhu sheegay in ay si degdeg ah ay u galayaan hawshaasi wakaaladda biyaha Burcona ay ku taageeri doonto wixii biyaha iyo agab ah iyo farsamo ah si looga maarmo ama looga baxo markay meel gubato ama kaalini ama dhulku gubto inta booyad la qaado ama waqti ay naga qaadanaysay in stand beebka loogu soo xiro main beebka dhulka maraya ee magaalada waraabinayo turuuda loogu xiro marka dabdabiska toos loogu xiro qorshahaasoo inaga kaafi doona halkii waqti badan inaga luubi jiray inaynu mataqaanaa dabka la baqtiyo ama la soo ordi jiray ama biyaha marba dib loo bixi jiray kaasoo aynu samayn doono in kaaga xilliyada ilaahay naguma keena hadii wax dhacaan oo kale faalfiyada ama kaakiska loo soo xiri doono main sectionka xilliga ay soconayso dabdabinto ama waqtiga howlgalka lagu guda jiro biyaha loo soo xiri doono si ay bresharka biyuhuna xoog u yeeshaan oo aanay kala go-u dhicin dabdabiska wiring systemka ilaa main beebka dhulka ku jira oo ay farsamayaqaaniinta wakaaladda biyuhuna ay aada u xarakaysiin doonaan ama ay si fiican uga howlgeli doonaan waana soo dhaweynaynaa dabdabiska waxaanu bulshada u sheegaynaa in hawsha lagala shaqeeyo sareeye guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili taliyaha guud ee ciidanka dadamiska Soomaaliland ayaa u mahadnaqay soo dhaweyntan ay u sameeyeen ciidamada dadamiska ee gobolka isagoona taliyuhu sheegay in ujeedada koowaad ay u socdeen ay ahayd hawshaasi waa ka maareeyihii maareey ku-xigeenkii farsamadoodiiba goob walbana soo istaajiyey sidaasna sida uu ballan qaaday maareeyuhu magaalada oo dhan lagu fidin doono annagana waxaana laga yaqaanaa inaanu qalabkii keenno waa meelahan kaalmaha biyo laga qaato ma kaalintii gaarintu tago dusha laga shubay maaha waa kaalmo lagu sameynayo meelaha muhiimka dacalayaasha oo kale patrol stationada oo kale marba gaarigeenu markuu tago biyaha yare u sinto ayuu ku bilaabaya laakiin biyuu soo gashanaya markaaba marka ilaa haddii wiig dabka la dagaalamayo baabuurta iska dhaaqi maayaan waxaanu joojinaynaa baabuurtii booydu daba carari jireen waxaanu joojinaynaa baabuurtii marka uu ka dhammaado haddana dib loo noqon jiray marka dad cadoo dagaalamayna nagu nahay haddeen naano marka rasaasu naga dhambaato waan xeerida ku noqonaa biyaha soo baxsano taasi dabdays maaha marka international standard adduunkay ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabaynaa sababta aynu ugu bilaabayna waxaa weyaan Burco meeloo biyo leeday imika waan soo aragnay maareeyii biyaha marka xabadaan soo sameynay ayaan ku tijaabin doonaa oo waan ku guuleysana taa boqolkiiba boqol waa markii ugu horeysay ee kaalmo biyood oo ay leeyihiin ciidamada dadamiska ee Soomaaliland laga sameeyo gobolada Bari Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi Horyaal TV Burco.